kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena waayaha nolosha oo toddobaadkan ku soo qaadanayno dhibaatooyinka haysta dadka naafada ah. iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii hormarayaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland isla markaana laga dhisayo fooqoq dhaadheer ayaan loogu talagelin meelihii ay mari lahaayeen dadka naafada ah. Sidoo kale jidadka magaalooyinka dhexmara ayaa iyagana dadka naafada ay caqabada ka haystaan oo ay gaadiidku ku soo badanayaan. Haddaba waxa aanu wareysiyeydii ka haynaa qaar ka mid a dadka naafada ah, xuquuqaliisaanka, xukuumadda iyo shirkadaha dhisa guryaha. Waa kan Mukhtaar Ismaaciil Cali oo barnaamijkeenu sii daadihiya. naafonimadu ma aha waxaysad u heleen ama ay iyagu doorteen, balse waa arrin kaga timid xagga rabi. Cismaan Axmed Cabdi waa guddoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku midaysan yihiin dadka naafada ah. Waxaanu ka warramayaa dhibaatada ay la kulmaan xilliyada ay doonayaan inay cibaadaystaan oo aanay kori karin masaajidada dabaqyada ah, iyo xilliyada ay doonayaan inay ka soo adeegtaan xafiisyada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo aanay kori karin fooqyada dhaadheer. Dee noloshii kale horta iska daaba hadalkeedaba iska daa ee wax noogu adag waxa weeyaan dhismayaashii waddanka ka jiray, ama xafiis ha noqoto, ama guri caadiya ha noqoto, ama ha noqoto xataa masaajidadii Ilaahay ha noqoto, meelo gaaroo aanu mari karno sida dee caalamka loogu sameeyo dadka naafada ah, deena looguma samaynin. Xataa goobihii cibaadada ayaaba xataa aanay jirin meelo gaaroo noloogu talagalay. Ilaahay mas-uuliyiinta dowladda waa run berigii hore way noos berigii hore dee isbuu iska yara burbursanaa ee aan fuuqyada lagu jirin, inuun baaba maxal heli jiro ama korbaana loogu yara qaadi jiray baskilka ama dadkaan caawin jiray, kolkaasi un baaba noo heli jiro. Xaaladu sidan way ka deganayd, laakiin iminka wasiir kastaaba xagga sare ayuu koray. Aada baan usii adkaatay xaaladu, laakiin waxa weeyaan waxaan usoo jeedinaynaa wasaaradahan dee xagga sare wada koray in at least ugu yaraan agaasimaha guud oo ay ku xidhan tahay hawshii maalin walba la qabanayay uu hoosta usoo dega haddii wasiirkii dhakada xagga sare fuulo. Taasina waxa weeyaan waa caqabad kaloo iyaduna kulli jirta, una baahan wacyigelin fara badan in laga sameeyo oo mas-uuliyiinta qaranka laftooda, dee qarankoo dhan bay mas-uul ka wada yihiin, iyo ummadoo dhan iyaga mas-uul ah, inay iyaga laftooda dee hoos usoo degaan oo aanay u aragun dee dad xoog oo yaacaya u keliyaataa inay mas-uul yihiin. Laakiin mid shilicsan, mid wiil jeer kursi isticmaalaya sida kaygan oo kale, mid dutinaya, mid da-oo waayeel oo aan koriba karin, ummadoo dhan dee iyaga ayaa ka mas-uula. Kolkaa meel ummadoo dhan ay awood u leedahay inay ugu wada timaado baahideeda u sheegan karto, dee ha usoo degaan baan ku talin lahaa. Dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyadooda aasaasiga ah, inay waayaanna waa arrin ka soo horjeeda xuquuqda uu leeyahay qof kasta oo aadamiyihi. Waa kan Guuleed Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka ee Soomaaliland oo ka hadlaya. In dadka naafada ahi ay fursad u heli waayaan inay galaan goobaha ay ka adeeginayaan, ama aad adeegas adeeg gaar ah sida ganacsiyada oo kale, ama adeeg guud sida dowladda iyo laamaha kale bixiya adeegyada guud ee dadka kooda helayaan, inay geli kari waayaan waa arrin ka soo horjeeda runtii xuquuqda aasaasiga ay u leeyihiin dadkaasi inay adeegyada la wadaagi karaan dadka oo dhan si aan caqabad gaari aanay horoolin. Waxaana soo hoosgelaysaa maaragtay takoorka ayay soo hoosgelaysaa xeerka caalamiga ah ee dadka naafada u yaala iyo dastuurka Soomaaliland. Intuubana way diidan yihiin in dadka la hordhigo caqabada caynkaas, kolka waajibku wuxuu saaranyahay cid walba goob dhismaha samaynaysa. Maxamuud Khaliif Xasan oo ah
روح نافع oo kula kulanay isagoo ku dhiban mid ka mid ah kaabadaha guriyaha dabaqyada ah ee ku yaala Hargeysa ayaa ka waramaya dareenkiisa dibka waxa daru laha fooqan asaati wa gaari kar way kaabadii waa dhaaf kar way Hargeysa oo dhan fooqaqi waxa uu nacaysa kaabada de lugu aan ku fulan malihi de waa digaabka arkay waxa lamid ah iyada masajida oo kale de markaa u baahda salaada nimanka caagaqabkayga buuxiya de dabaqii sare ma kori karayo dusha dayra dibad ku tiray cadeedii baa kullo ma joogi karayo goobii wax barashada de maxay wax barayaan ma fuli karayaan waa kaabadii kaba bixi karayaan waa wal isku tixaad aan lagu leeyba way soo digidii baa ay ku darabba way hadii soo dego taa waxa ka boqayaa inaan ku foo ilkubayga daato afka buu dhaw saadaraadeed waxa ku tan lahaa dawladda iyo shirkadaha guriyaha la xiriira inay kaabada guriyaha ka daayaan Injineer Maxamed Muuse oo ka mid ah shirkadda dhismaha UNECO ayaa ka waramaya sababta ay shirkadaha dhismuhu ay dabaqyada ay dhisayaan ugu sameyn waayaan goobahi ay ka kor lahaayeen dadka naafada ah mid dadka sheebka ah ee loo yimaada midna ama hay'ad ama wasaarad ama shirkad kale ama uruf ka sheebka ah dhowr nooc bay u kala baxaan qaar waxa ku dhacday in gurigii hebel loo dhisay kala idis kawa qof kireedka waad ku qabsan tahay inaad sidii ka u doonayo u sameeyo ama waxa ku dhacay naqshadii samay marka aad naqshada u sameeyso waad u sheegi kartaa oo kuwa dadka sheebka ah iyaga inta badan door doorta kuwa dawladda iyo kuwa hay'adaha u bixiyaana waxa weeye waxa la gala tartan marka injineer ay leedahay wasaaradaasi ama hay'adaasi ayaa soo sameeya design-ka design-kaas lagu gala tartan tartankaas marka la ayun baa la apply gareeyo marka tartanka cid hesha wuxuu bay apply gareeyo ama ay fulisa sawirkii la soo qaaday laakiin marka la sameeyay design sawir la sameeyay horta injineeradu sida dhaqtarada ee dhaqtar indhood iyo dhaqtar dhagood iyo dhaqtar sanka iyo cunaha ayaa u leeyihiin bay injineeraduna kala duwan yihiin ay leeyihiin qaar dhisaanka oo qaabilsan iyo qaar dhismaha kale qaabilsan oo structural engineers la yiraahdo qaar civil engineer saasay u kala duwan yihiin marka inta badan waxaa sameeyay inkastoo inagu ay yar yihiin architecture ay aada u yartahay in laga helo ay structures ba tahay marka la sameynayo waxyaabo badan oo ethicskii dhismaha ah ayay tahay in la fuliyo waana khasab in lagu daro qodobadan qofka aan awoodi karaynin ama xanuun ha ahaado ama naafo uu haado ha ahaado qofka aan awoodi lahayn inuu sida qofka caadiga u koro inuu helo meel u kirto waa waxyaabo ka mid a waxyaabaha ethicska designka marka la sameynayo lagu qofka injineerka ay tahay inuu ka fikiro maaha inuu ka fikiro un qarash ku kiriya laakiin qofka leh ee loo dhisayo ayaa markaad u sheegto aad tiraahdo halkaana habbaha salaankii nooca ahaa baan ka dhisayaa halkaana wuxuu ku odhanayaa qarashkaa dee iga dah marka kusaa yidhahdana inta badan dee jinnaradu way ka daayaan oo qofkii kiriintkaa dee inuu shaqeeyo isagu raba Ismaan Ahmed Abdi waxa uu mar kale ka waramaya caqabadaha ka haysta dadka naafada ah marida jidadka halbowlayaasha ah oo xilliyada qaarkood ah qaar saxmada horta dee wadooyinka oo kale maaha guud ahaan waa sida aan kuu soo sheegay meelo gaar oo dadka naafada loogu talagalay wadanka kama jiraan laakiin wadooyinka oo kale aad bay u adag tahay dadka naafadii inay la isticmaalaan baabuurta kale waayo dadkii caadiga ahaa ee lugeynayayba iyo baabuurtii ayaa arkaysa wado yar oo dee mitirkeedu aad u yaryahay iyagoo isku haysto marna dadkii cidhiidhi yaryo marna baabuurtii ka joogsanayso qof naafo dee kaygan oo kale wataana dee aad bay u adagta way kasii culustayba xaaladiisu meelo gaar adduunyada wax loo sameeyaa basementkiiskii dadku xataa mari lahaayeen
kaasun baa lagu daraa meeshii dadka naafada ay mari lahaayeen kiina wadooyinkeena iyo qorshahoodaba inaanu kubi jirin baa laga yaabaa dadkan wax dhisee wadooyinka dhisaya ama injineeradan waddankuna waxaad moodaa inaanay uba tababarnaynba ama aanay qorshahaba ugu jirinba dadka noocan oo kale goobihii ay mari lahaayeen inay ku daraan wadooyinka taasina kulli waxa weeye waa dhibaato libin laaba oo iyagu ay dadkii kale dheer yihiin waana caqabad xoog loo jirta una baahan in meesha laga saaro insha allah dhibaatooyinka waa dhibaatooyin aad fara badan baabuurtii waddadii ciriiri ah dabadeetna qaar baa ku jiidaya qaar baa ku hararaya war waddada ka durug matala waddooyinkii hoo yaryar oo ciriiri ama raf bay leeyihiin ama dhagax bay leeyihiin markaa liistina baaskeedigi ma baxayso dee waddada kooreena diyaar mara wuxuu leeyahay qaar baaba jiidayba oo iga baxsaday injineer maxamed muuse waxa uu mar kale ugu baaqayaa xukuumadda somalilan in la sameeyo xeer ay raacaan shirkadaha dhismaha si loo helo goobihii ay mari lahaayeen dadka naafada ah iminkunbuu waddanku galay inuu developmentkii sameeyo oo foogaq dhaadheer la bilaabay markaas waxay u baahan tahay in hay-adihii kontrolayay shirkadaha wax dhisaya ay soo saaraan sharciyadii lagu ilaalin lahaa guryaha iyo dhismayaasha la dhisaya sida matalan marka guri la dhisayo guriga xaafadba degmaa laga dhisaya degmadaa laga dhisayo de dowladda hoose ama dowladda dhexe ee howlaha guud wasaaradda howlaha guud iyo kantrolsha waxay loo baahan yahay inay soo saarto sharciyadii sharciyadaas waxay noqon karaan meelaha exit roadska meelku dabqarxo oo kale meelihii laga bixi lahaa waxay noqonayaan oo kale dadka naafada ahi sidii ay usoo geli lahaayeen oo kale oo loo fududeynayo iminka waxaa dhici karta in wasiir uu dusha fadhiyo oo dabaqa labaad uu fadhiyo qofna afiihi uma tegi karo wasiirkii waayo fooquma malaha mabalaha lift iyo meel loogu talagalay si aanay taasi u dhicin oo qofkii xuquuqdiisii loogu xadgudbiyo waxaa loo baahan yahay in iminka laga bilaabo markaa ay dowladihii dhexe hoose iyo dowladda dhexe iyo qolyaha sharciya dejintu ay soo saaraan xeerarkii lagu kontrooli lahaa dhismayaasha adduunka marka dhismo la dhisayo waxaa la geeyaa localka local governmentka la geeyaa waxaa eega injineero degmadaas ka tirsan waxay eegaan inuu leeyahay gurigaasi dabdamiskiisa sidii haddii uu dabka qarxo loogu dadka looga guri kari lahaa haddii uu ay wax kale ku dhacaan oo gurima deg dega looga baahayay meelihii exit roadska ha laga samayn lahaa dadka naafadahi meelihii ay ka geli lahaayeen oo kale haddii uu shuruudaha buuxu waayo waa lagu celiya qofkii dhisaya waxa lagu dhahdaa sidaa loo dhisa maayo halkaa iyo halkaa kasoo bitan ama waxa iyo waxaa kusoo dac laakiin iminka intu qofkii yimaado yoo dhala guri saasay dhisa waa u dhisaya laakiin maadaama oo ay iminka waddankii development sameynaya waxaa loo baahan yahay sharciyadii lagu soo daro oo guddiyada injineerada ah ee degmooyinka iyo gobollada iyo dowladda dhexeba wasaaradda howlaha guud ay soo saaraan sharciyadii ah shirkadu markay dhisayso guri inay qodobka iyo qodobka iyo qodobka fuliso inay kow lahaado dabdamiskii sidii ay dadku markuu dabqarxo uga bixi lahaayeen laba inay lahaadaan dadka naafadahii meelahay ka geli lahaayeen iminka guryahan dhismay oo kale aada bay dhib u noqonaysaa sidii loogu heli lahaa ama lift loogu samayn lahaa ama loogu samayn lahaa meel uu qofka aan lixaadkiisu dhammayn uu ka geli lahaa laakiin haddii lagu talageli lahaa qiimuhuu ka yaraan lahaa qiimaha markaa hore ku baxaya uu ka yaraan lahaayoo isuhaasun buu dee raaci lahaa iminka laakiin wuxuu noqonayaa in ama meel dambe loo dumiyo ama meel loo sameeyo markaa waxaad arkaysaa masaajid weyn oo aan meel qof ku weysiisto lahayn ama meel uu kasoo galo aan lahayn intaba waa la arkaa markaa anigu waxaan odhan lahaa un iminka mar haddii waddankii uu xaaladii developmentki gaadhay inay iminka ay hadda tahay waqtigii sax ahaa ee lagu baraarugi lahaa hadday tahay dabdamis hadday tahay dadka loo baahan yahay inay la caawiyo dhexaadkoodu dhiban yahay hadday tahay evacuationkii iyo si dadka looga gurdaad gurayn lahaa meelaha intii horede maynu lahayn daaro waaweyn iyo waxay ahayd inay iyaroo aynu iska dhisan karayno gudoomiye ku-xigeenka dalada naafada qaranka ayaa waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda somalilan in laga shaqaysiiyo xeerkii naafada wax ka bedelna lagu sameeyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa dadka naafada
ومدد دير هرتا لي وسارة الشقل ياري مها برشدة كلها وسيرة دون عيان سحيين ونباهن إن الهرقيو كلها بارلمانك وحن رجين يهدي على لين سياسة دا سيدا وقود اقصاها بدن لو هرقيو كلها وسيرة دا انتا وليب الهرقيو نمدين مكداشان يتمنس انو كل واحدة باكسو وريكتين تهالكا تاليوني بالدبي اويقس وسارة عدالة دعاء وسارة دي حقا ولهايد balina dibi oo igis ku sameeyso oo qodobo badan oo day markaa wax badan oo jiray ayaan maanta jirno meesha ka baxay wax badan oo biriga aanan ku darina waan u baahanahay imka inaan ku darro kulkaataana waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha ministry line-ka noo ah dadka naafada hadaan u nahay inay bil dibi oo igis ku sameeyaan shuruucda sida ugu dhaqsaha badan baarlamaanka loogu gudbiyo loo horgeeyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Hinde Jaama Xirsi ayaa sheegtay in jiro xeer ay leeyihiin naafadu balse dib u eegid lagu sameyn doono waxaan oran karaa waxaanu sameynaynaa hadii uu naqanciyo ka hore u jiraana waanu dhaqan gelinaynaa waxaanu la kaashan doonaa xukuumadda insha Allah iyo golaha sharci dejinta in la dhaqan geliyo hadii uu naqancin waayo ama wax ka bedel iyo kaabis u baahdana waxaan ku sameynaynaa inaanu kaabis iyo wax ka bedel aanu insha Allah ku sameyno si ay u helaan xuquuqda ay dalka ku leeyihiin dadka naafada xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin Cabdiraxmaan Dheero oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu fariin baaq xambaarsan u diray ganacsatada xukuumadda iyo bulshada qaybeheeda kala duwan isagoo u baaqay in loo sameeyo dadka naafada ah goobaha ay ka kor lahaayeen dabaqyada socda ee xafiis dawladeed iyo oomka defoog wada foog noqday iyo guriyihii shacabku dhisanayay badankooda wada foog noqdeen midnaba qorshe loogu talagalay dadka naafada ah een ay fuulan maay ku tagaan xagga sare runtii ma muuqato aad moodaa dad reer miyi hoy si yimido aanay bulshadaasi qorshaha ugu jirin baad ayaad runtii moodaa waa arrin muhiima oo jirta waxaan anigu kula dardaarmi lahaa dadka shicibka ah ee guryaha dhisanaya muxuu ahaa haddaanu isaga qoyska ka dhalanin dee inuu ehelka yahay uu yimaadaa suurgala muxuu ahaa dee system uu ka fuuli karo qofka naafada guryaha in loogu talagalo waxa iyaduna kaloo iyaduna muxuu ahaa dardaarin soo jeedin lahaa heedaha dowladda dadka shicibka ay tagayaan dee dadka naafada qaybi ku leeyihiin oo xaq bay u leeyihiin xagga sare fuuli karaan guriga fuuli karaan muxuu ahaa ama dee ay kareystaanba guri ay kareystaanba marka waxaa runtii dardaaran mudan in haddii nahay dowlad iyo haddii nahay dad shicib ah inaynu guryaha ay dhisanayno gaar ahaan kuwa muxuu ahaa saraha ah ee fooqyada ah aynu u naqaano in dadka naafada ah loogu talagalo sidii ay ku fuuli kari lahaayeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Hinde Jaama Xirsi waxay dhankeeda ugu baaqday qaybaha kala duwan ee bulshada in la sameeyo goobihii ay mari lahaayeen dadka naafada ah waxaan oran karaa arintaasi waa arin khatar ku ah wadajirka iyo wada noolaanshaha ama midnimada iyo cadaaladda bulshada reer Soomaaliland waa arrin u baahan in si dhab ah wax looga qabto baaqayga ku wajahanina wuxuu yahay in loo sameeyo qofku u dhisan karaa foog dunidoo dhanna fooqa waa laga dhisaa dee dadka naafadiina way ku nool yihiin laakiin waa inay ku talagal leeyihiin wasaarad iyo wakaalad iyo meel maxaan sheegaayay qof leeyahayba waa in loogu talagalaa inuu qofka naafadiina ka adeegan karo ama danihiisa la iman karo ama ka shaqayn karo qofka kale ee Ilaahay laxaadkiisa uu dhameystirayna uu ka adeegan karo saas baan oran karaa
intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni waayaha nolosha. Waa Cali Xasan Sugule anigoo Nuure Maxamed Nuure iyo Mukhtaar oo idinku dhaafaya intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmayno. Sidaas iyo nabadgelyo.